السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحين نوصل عشرين نت حنا هواي نوصل ذي إن ليمتسك صورة مين أو حسيتي هون حسيتي كل سوا حسوق على ليمتسك عشرة ذي سكوب عليهم وين حسها أكتر عشرة نبروسي كل قريهم يمكن عشرة كيان خروج نقول صراحة عشرة كي صدحات بينون قريهم مركا إكس سيس كشقي ودرك سما فيليا فيروي الله بدك أيوة اللي قلناه من بعض ماشي نقول قرن وحد قرن ويدا إن شاء الله كمان كي يوصل شيء ماشي وبهن اللي هو عليه لا يسكوا كاسف عم بدرك صابيرات إن واحد مركا يسد إن أنا نقول قرن أنا هدي له أقوله دفرشيش كل سكبرابين كار بلس لوا قيود بنو كل شيء بني لوا ده قيود بنو كل شيء بني قيود واحد هو أنت قال الكالكولس قيود بنو واحد ديفرنشال كالكولس ديفرنشال كالكولس قيود اللي بتسك وارد كنا ديفرنشيش كبير بلا بينا واحد ديفرنشيش المركا إيش يجينا ديفرنشيش هو واحد هو هب له رادي جرادينك سلوبك جرادينك أنت بنا صورك تمام فلية M ما صورك تمام مالية واحد له رادي محي سلوبك رح ديفرنشيش is the action differentiation kuwa shaqada lagu qabanayo derivative derivative waa maxay waa in function ka gradient kiisa la raadiyo function key la beddelo en waxa ku soo aragtay form 2 gi way the code oo laga jaray way the code laba inay leg tahay way the labada laga jaray way the code oo loo qiibiyay gasta labada laga jaray x the code inay slope ka leg tahay slope line ka lagu helo slope line ka in lagu helo ay soo baranay هذا ما أنت محين وقلنا مركها ما أنت إن شاء الله وحين قلنا تجربين كسر لور هذيو الله يمنك أون ما الله يمنك أون نقول ما يجربين كسر لور هذين فين نقول يا هذين نري أم تو هلاك تي ويد الكوباد ولا ويد الواد ولا كشري ويد الكوباد والله قيبي أجلس طلبات ولا كشري أجلس الكوباد ما أنت أم وحين أرينا و و و و و و ده أنت إس ويد يسبد الشيء مركل أجلس rate of change of y with respect to x oo halka waxaan oran doonaa derivative of y with respect to x oo u dhiganta inta y isbedeshay marka loo eego inta x to isbedeshay and sidoo kale hadaan marka inuu fahannay in uu yahay differentiation qab gradient loo raadiyo maxaa looga baahday ilaa inay line ka qaacidan bay isticmaali jirnay wax maanta looga baahday curves laymanka xoodan gradient-kooda constant ma laymanka xoodan gradient-kooda constant ma in kale laynkan hadda aragto en slope-kiisu marba marka tan isu isbedelaya it's continual change halkii ugu sareysay uu gaaray inuu gradient-ka maxaa ku dhacay decrease ba ku dhacay slope-kiisi kan slope-kiisi uu sii yaraanayo uu sii yaraanayo uu sii yaraanayo uu sii yaraanayo halkii ugu hoose isu gaaray deedna maxaa ku dhacay increase ba ku dhacay marka gradient-ka curve-ku marba marka ka dambeysa iyagu waa isbedelaya laakiin gradient-ka line-ku isagu waa constant hadayn halka m to soo saarno maxaan dhahday 3 halkana m to 3 bay ahaan sam halkana m to 3 bay ahaan sam yaani isma bedelay halkana m to 3 bay ahaan sam yaani waa constant waxa aan fahmay is in gradient-ka ama slope-ka ama tirada line-ku waa constant laakiin curve-ku isbedelay maadaama curve-ka gradient-kiisu isbedelayo waxaan u baahanahay habaan ku raadinno habkiina differentiation differentiation one bay nu qaalayna insha Allah inta in from ku jirno differentiation one ku qaacidu leeyahay waxaan aragnaa xeerka guud ee differentiation waa ka hadaynu function haysano haysano y equal ax power n haysano marka function ka derivative kala saaray maxaa la oranaya derivative kii marka waa maxaa waa inta x isbedeshay marka loo eego y ba marka jibeerka oo n ayaa lagu dhufanaya horga ridno maxay qasa am bay noqonay n tii maxaa laga jaraya oo maxaa laga jaraya asoo qadimo tusaalinta ninka y equal waxaan haysanaa tusaale to x power 3 aan haysanaa en maxayna maroona marka derivative la saaray labada variable bay eegina x ta waxa la dependent variable baa la waxa la dependent variable ama explanatory variable baa la yiraahdo isaga function ka maamulayo loogu magacdaray waa function of x ka function kan kana waa y diba dependent qiimaha way dan qaadanu ku xidhan yahay maxaa la oranayaa hadaba inta y isbedeshay marka loo eego inta x to isbedeshay the rate of change of y with respect to x is equal to one tirigi bart bar soo dhufanaya ma noqonayo 6 bin noqonayo tirigi mid ka jab ma noqonayo 2 bin noqonayo function ki derivative kan saar
channel rule raaya marka waa kaas weey. And hadaw differentiation by rule bay nus ka qaadanayna insha Allah heerarkii functionski waxaan doonaynaa noocyada functionski qaabka driftka loo saaro inaan fahanno maxaa la leeyahay differentiate each of the following functions with respect to x inaga unusbeenana functionka x functionka driftkiisa raadiya baa la leeyahay hadaw waxaan isticmaali doonaa insha Allah heerarkii functionska isticmaali doonaa bal function kasta ka ku haboon yahay intaynu ku qori karno aynu qorina insha Allah dadka koowaad inoo soo qaadaan ka koowaad maxaan haysanaa y equals 3 baan haysanaa y equals 5 baan haysanaa xeerka waxa la yiraahdaa constant rule baa la yiraahdaa xeerka waxa la yiraahdaa maxay constant rule waa line la yiraahdaa y equals 5 denu drift fogu wasiyo soft zero noqdayna waa maxay anada waxa sawirtaa line ka leeyahay y equals 5 marka saadid salaam 5 nota dadduna y equals 5 filan sawirta waxa noqonaya line toosan buu noqonaya anada scale ma hayste waxa ino noqonaya line toosan buu ino noqonaya haye line ka toosani slope kiisu waa maxay yoodi fontil soo leeyahay wasiyo line tagana slope kiisu undefined buu haddu line ku marka horizontally straight yahay slope kiisu waa maxay wasiir waxa inaan sawir fahantay baad doonaya kan slope kiisu muxuu noqon doonaa kanan drift ka saarnaa waxaan raaynaa drift for 5 with respect to x equals 0 waxa maanta waxaan ka fahmay differentiation of a constant is 0 differentiation of a constant is 0 haddii 5 drift ka saartay waa 0 haddii 6 drift ka saartay waa 0 haddii maxaan lahaday 7 drift ka saartay waa 0 drift kana muxuu sheegaya line kan slope kiisu waa maxay baa leeyahay the line kan slope kiisu waa 0 tani yar cadayn xeerka maraysnaa 5x bayna haysanaa ee waxa haysanaa y = 5 bayna haysanaa halka waxa uu qorsoonay is bawl 0 hadan doosan in cadayn aan definition ku cadayno bal drift ka saar hadda bay imka jibaar kiwa maxay waa 0 0 shan ku dhufa waa 0 marka aad eego hore deen jibaar ki milka gooya waa 0 minus 1 ayna noqonay maxaa ka horay 0 number kasto 0 lagu dhuftaa meenu 0 ahay saawgidna waxaan noqotay maxay 0 bay noqotay hadaba halka hal xeer baan hal qodob baan ku dhiganay maanta laga bilaabo waxa sameynaysaa wixii aan eega suudan drift fog waa 0 b da y equal 3x baan haysanama y equal 3x and fontulka waxaad ku dhigateen select markay u qorantahay formka y equal mx plus c markay u qorantahay maxaan odhan jirnay y equal 5x plus z m plus 3 oo kale tusaale ka soo qaada labaad eeg mt waa maxay waa 5 c dina waa maxay waa 3 miyaanan slopkii halkaa ka arkay slopkii aan arkay nabad dee maanta markaan drift ka saarno maxaan odhanaynaa 3 gana waa constant waa 0 5x markaa drift ka saarno waxay waa 5 slopkii noo soo baxay marka inta c diba 0 yahay cd baa maxay 0 deedna waxa la yiraahdaa differentiation ka noocaas ah xeerka hoos imanaya wuxuu inoo noqonayo y equal mx buu inoo noqonayaa m tro maxay waa slope kan markaan drift ka saarnay isla maxaan lahaa drift for 5 is respect to x equal halkaan waxaan lahaa jibaar waraba u qarsoon 1 times 3 waa 3 1 key maxaynu ka jarnaa 1 key na 1 baynu ka jarnaa marka jibaarka lagu soo dhufto horgalaha jibaarkii baa mid laga jaray intaan marka lagu dhufto un baa laga jarayaa intaas maxay noo leegtahay 3 x labada kala gooya power 0 intaas waxay noo leegtahay maxay 3 x power 0 maxay noo leegtahay 1 3 times 1 maxay waa 3 then waxaan oranaynaa drift of y with respect to x equal 3 warka waxaan ka fahmay maanta laga bilaabo haddii x jibaarkaygu 1 yahay the slope kii waan arkaynaa mt maana 3 noo hayn badan mt waa 3 bay noo tahay waan arkaysan ka arkaynaa kan isticmaalay xeerarkii line-ka hadaba waxaan ka fahmayna hadii x jibaarkii uu yahay x tuba baxdo wax soo baxay nambarka y equal 5 x 5 baad soo baxay inta drift ku saar y equal 7 x 7 baad soo baxay insha Allah sawir xifta insha Allah habad maxaan lahaday c da iyana maxay noo qoran waxay noo qoran y equal x power 3 y equal x power 3 xeerkan insha Allah waxaan u bixin doonaa waxa la yiraahdo power rule of x power is rule of
اس ايوه بحنا ان شاء الله او اس تي بها غير جبال جبال كما كبطي 1 كان جبال كون بوها ورقلوا لنا كا وون بو كبنا صراحه ادو جبال كون كبطو حنا باوريس رو فيكس بيرمان يا دبا دريفت كان وصار دريفت كان اخر سكي سبرتا the rate of change of y with respect to x انت y دي سبيد شيء marka x ta loo eego ayna noqonaysa insha Allah tirigi barsan soo dhufo waa tiri tirigi milka cha waa tu farsha kaasina sa si lugu leeyahay laakiin iska bilow tiina aad idin muujiyay inta hore waan iska muujisan insha Allah ah tiriga aan ku dhufo waa tiriga ka hor galwana qason tiri times 1 waa tiri tiriga milka cha leeyahay hayno soo baxay tiriga power 2 waa soo baxay aan habad dhiideen insha Allah ayayna waxa dhiideen laga soo baxay dhiida hadayn soo qaadano waxan dhiidahay samaa y equal 1 of x power 5 wili baa wari suul of x spin ku guda jirna laakiin doorkan maxa dhacay x t aya jibaadkeena x t baa maxay hoostay noomartay waxa dib ugu noqotaan form 1 key wixii la oran jiray negative index ila 10 oo iska fadhiin negative index ka maxaa ku dhiganay hadan 2 power minus 3 haysan oo tirada jibaarkaygu minus noqdo waa la kala rogi jiray maxaa oran jirna 1/4 by 2 power 3 hadaynu haysano x power minus 3 maxaa oran jirnay 1/4 by x power 3 hadaynu haysano 1/4 by x power 4 maxaa qori jirnay x power 4 halkay loo geeyay x power minus 4 waxa dib ugu noqonaysa ha asalkii raay aha form 1 negative index hadaba waxa bedel waxa qusaysa negative index index kana soo akhrisana insha Allah en hadii independent variable ko x si hoos maro drift kala ma saari karo function ka la habaynay maxay inu dhana marka 1/4 by x power 4 waxa lagtay a power 5 halka x power 5 inu geey x power minus jibaarkii balaas ka haba noqonayo minus 1 ki xagu tagay x to hor galu noqon isku qorsay imika it is ready to differentiate imkan drift kala saaro aya baashu diyaarta maxaan qoraa marka drift of y with respect to x is equal to minus 5 ki partana ku dhufanaya minus 5 way then minus 5 ki maxaan ka jarnaa marka ilba ka jarnaa denominator happy noy halka hadaan markii joogno waxaan leenahay labada jibaarkoodu waa isku mid oo calaamadooda isku mid oo isku tiraya waxay noqonayaan minus 6 bay noqonayaan inta waan sii bedeli karnaa oo jibaarkan minus ka 6 ka ah hoos bay ku keri karnaa 5 kan hadda waa maxay sabab 5 kan waa horgal isaga 5 kan ii daayay times 3 marka x power minus 6 maxay noqon karnaa 1/4 by x power 6 bay noqon karnaa ayada 5 waa coefficient 6 ee daayay laakiin kiis bedel waa maxay x soo yeeyay x jibaar higo maxay waa minus way ku kala rogna oo ta x power minus 6 waxay noqon lagtay 1 of 6 x power 6 bay day noqon lagtay marka kan hoose yana waa qorso 5 times 1 waa maxay waa 5 5 minus 1 maxay noqonaya waa 5 1 times x power 6 na x power 6 marka waxaan ka fahmay halka minus 5 x power minus 6 iyo 5 far by x power 6 waa zim ma saad qori marna saasid qoran karta habada iid hadayn u nima habada iid wax weyn y equal 3 divided by x power 4 y equal 3 divided by 4 x power 2 halka waxa inaga soo baxaya coefficient fuul wax la ilaaw xeerka horgala oo imiga tusaalahan kan da horgalisu 1 buu ahaa haddii horgaluhu 1 ka bato it should be coefficient rule been around laakiin coefficient rule kan ka haysanno 3 waa sareey 4 kuna waa hooseey maxaad idan dhacaya x ta jibaarkeedu waa 2 labadan iyaga la taaban maayo x power 2 ma inuu ka geeyna marka intaas waxaan oranaynaa waa equal 3 divided by 4 x power 2 jibaarki x power 2 ma noqonayo minus 1 x power 2 bay bartaa geeyne jibaarkiin ba minus noqday 3 divided by 4 waa constant iyaga la taaban maayo
هايين روت كيا ما تري ماي دهنا وا وان ديفاربان وا اكس باور وان اوف تري ولي واحد كقرب بين هذا كيوب رود اوف اكس باور 1 كيوب رود اوف اكس باور 1 اتس كريد تو ديفرشيت ام بي سايت هاي بان دريفت في كسارين ما حال لها طبيب دريفت اوف واي يو سيرس باك تو اكس is equal to 1 divided by 3 gabar tasan soo dhufanaya wa 1 over 3 x power 1 over 3 minus 1 and jibaarki mirban ka jiraan xagga horna ku soo dhufan jajab ka yirkii goyntiisa walaal day iska jiray haddana idin jiraan laad salaam 1 over 3 minus 1 meel hor rafka ka soo shaqay labadan lcm kugu ma aha 2 miyaan 3 ma aha labadan lcm kugu 3 1 qayb and 3 3 qayb waa 1 1 3 equal to 4 3 minus 3 1 qayb and halka maxaad leedahay 3 3 qayb waa 1 1 1 ku dhufo 1 baan leedahay minus 3 1 qayb waa 3 3 1 ku dhufo waa 3 1 3 ka go waa maxay waa minus 2 divided by 3 ee saacad shaqo ku soo shaqay halka waxaan soo baxay minus 2 divided by 3 si kala wan wax shaqaynaayo waxaan oranaynaa 1 over 3 x minus 1 times 3 da 1 minus 3 minus 3 1 ka balas ka ugeeyay deedna way kala gooyeen waxaa soo oray minus 3 balas 1 ka loo gooyo minus 2 soo oray hooseyna waxay noo yaalla 3 bay noo yaalla and hadda chachabka meel rafaqda soo shaqaysaan oo lcm ka raadisaana waa sax iska shiriciya chachabka haddaba taamarkayna joogno yaa akhriyay waa 1 over 3 times 1 over 3 times cube root of x power minus 2 cube root of x power minus 2 marka hadaan bedelaysan laano waxaan yeelinaa horta waxaan ku haysanaa 1 over 3 baan ku haysanaa times kan jibaarkiisa waa minus ama kala rogo waxa tiradan 1 over haye 2 divided by 3 cube root of x power yaan sareysaa ku dhufo hooseeya hooseeya ku dhufo drift of y with respect to x is equal to waxaan leedahay 1 times 1 waa 1 haye 3 times cube root of x power 2 cube root of x power 2 haddii loo baahnaa in si bedelo 1 divided by 3 root key no samay hoosii waa hoosii waa maxay hoosii waa 3 waa cube root haye x tiina no bii shibaarkay soo maxay noqonay waa 2 cube root of waa 3 times cube root of x power 2 3 times cube root of x power 2 waxaan ku bishaareynayaa walaal in xisaabta kooda ka isku jooshay waan siiyay balbalaariyo maadaama casharka duubayna markala inaan maxaan leedahay annagu soo noqonayn waxa waxaan sameeyay halkaas isku joojiyay ardayga fahmi waayo ka kaloona sii wado halka markaa isku joojiyay sidoo kale faahfaahin badan doonta insha Allah ta'ala and differentiation ka waxaan ku jirnaa bilowgiis baan ku jirnaa haanta guntay ka toonta waxaan alifka ka xumaad albaqru ku dhiba calculus daqaajin meesha inta base ka aad isku jiray weydan ashaadana way noo socdaan en dadduna sacashka in 10da si toosa wala socota ama ardayda aan cashka dooni qaab loo baarayo u baahan waxa sameeyaan maxamuud af Soomaali YouTube ka qor dad calculus bantay calculus ku qor dad kama soo bantay kama tirra marka maxamuud markay qorto chapterka magaciisa raac YouTube ka 10da doonaaba kaga soo wada booday si subscribe si 10da cusub dambe ay ku waxaan ilaahay ay ku soo baxaan kulba 10 kala duuba ku soo galo en ka faa'iideeyso والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.